waxaan aad ugu faraxsanahay caawimada ay siisay hay'adda EU-IOM taasoo annaga ku dhibaataysan wadamada qaar ay nagu soo celisay hay'adda EU-IOM ana keentay waddankeena waxna naloo qabtay waxaan kale oo hay'adda EU-IOM oo baaq u diraya in la sameeyo gruubo isku xira yacni dadka waddanka lagu soo celiyey si ay gruubadaas ay u wada tashadaan oo dadka yacni meelahaas kale ku dhibaataysan wadamada a kasoo tagnay sida Libya oo kale dadka ku dhibaataysan si ay u helaan dhiirigelin markay arkaan klibiyada amba sida yacni dadka wax loogu qabtay Soomaaliya kusoo noqday si ay waddankooda dib ugu soo noqdaan.